waxaa kaloo jira asxaabta waxaa la dhahay collagen. Collagen kana waxaa waaye protein waaye. Marka waxaa waaye qofka intuu yar yahay wejigiisa collagenka ilaa 25 sano wuu u joogaa, laakiin 25 sano wixii ka weyn wuxuu bilaabayaa collagenka inuu soo yaraado. bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada kusoo dhawaada jenaalka Faizas World, waa walaashiin Faizas World dhehees. Soo dhawaada kusoo dhawaada jenaalkiina videogeena maanta asxaabta waxaa uga hadlaynaa daryeelka wejiga, sida wejiga loo daryeelo, ihtimaam loo siiyo oo looga shaqeeyo oo loo nafaqeeyo, kareemaadka wejiga lagu nafaqeeyo oo vitaminaad kale, sidoo kale toonarka wejiga loogu talagalay oo u fiican, mid dabiici ah iyo mid oo yacni caadi ah, sidoo kale seeramka, maaskaadka wejiga u fiican, saliidaha wejiga u fiican. Yacni maanta waxaan ka hadlaynaa sida wejiga loo nafaqeeyo, ihtimaamka loo siiyo si aan u helno weji aada u qurux badan oo maasha allah ah. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa asxaabta dhaqidda wejiga. Marka dhaqidda wejiga dadka isku mid ma aha, dad waxay ku dhaqdaan saabuun, dadna waxay isticmaalaan ay ku dhaqdaan face wash, dadka qaarna waxyaabaha dabiiciga jeceliin ay ku dhaqdaan. Marka saabuunta hadaa idin sheega asxaabta, saabuunta aada iyo aada wejiga ugu xuntahay, ugu daran tahay. Saabuunta waxaa waaye wejiga saliidda dabiiciga ah oo cuntada aan ka helno ilaahay na siiyey ay ka dhameysaa wejiga, qalleelayna kuu sababeysaa. qalleel markuu imaadana wejiga qalleelka aada ugu daran yahay. Qalleel markuu imaadana xasaasiya uu noqonaa wejigaaga, haddii xataa uu caadi ahaa wejiga caadiga uu yahay xataa xasaasiya imaanayso. Waxaa imaan karto gadgaduud wejiga kaa galo, yacni madmadow wejiga kaa galo. wuxuu kaloo sababi karaa qalleelka badan wejiga haddii lagu dhaafo saabuunta aada loogu dhaqo, wuxuu sababayaa in yacni wejigaaga uu kaa galo laablaab iyo miin ay kaa gasho adigoo qof yar ah. marka saabuunta waxaa waaye waxay wejiga ka qaadaa saliidda dabiiciga wejiga uu leeyahay ka qaadaysaa, ay ka dhameyneysaa saabuunta. marka waxaa waaye in la iska dhaafaa fiican, in la isticmaalo ma fiicno. sidoo kale facewashka dadka ku dhaqdo oo isticmaalo, maasha allah facewashka saabuunta uu ka fiican yahay, noocyo badan oona kala leeyahay waa kala fiican yahay. facewash waxaa jira dabiici ah, kan dabiiciga maasha allah aada iyo aada u fiican yahay. facewashka ma xumo, saabuunta aada iyo aada uga fiican yahay. waxaa kaloo jiro dad isticmaalo dabiiciga, sida hadda koor waxaa jira video aadna kula soo qeybsaday boorashka wejiga lagu dhaqdo, boorashka iyo malabka iyo maawardiga laysku qasaayo oo wejiga lagu dhaqdo, dad waxaa jira isticmaalo. sidoo kale waxaa la isticmaalaa bariiska biyihiisa wejiga lagu dhaqdaa. dabiiciga maasha allah wax ka fiican ma laha, aada iyo aadana uga fiican yahay saabuunta. sidoo kale facewashada qaar aada iyo aada ugu fiican yahay alaabta oo dabiiciga ah, sida bariiska biyihiisa, shaahiga aqdarka ah ama caleenta cagaaran, boorashka, bariiska biyihiisa wejiga lagu dhaqaayo wax ka fiican male maasha allah, aada iyo aada u fiican yihiin wejigan, aada u qurxiyaan, waxayna siinayaan nacuuma iyo waxay siinayaan dhalaal marka lagu dhaqdo. waxaa idinka waaninayaa saabuun inaad wejigiina aa u isticmaashiin. saabuun haddii aad ku dhaqan jirta saabuunta iska jooji. waxaa isticmaali kartaa facewash ama waxaa isticmaali kartaa facewashada oo dabiiciga guryaha lagu sameysto aa isticmaali kartiin. haddii aa meeshaa uga baxna asxaabta wejiga dhaqitaankiisa, haddana waxaan gelaynaa waxa ku xigo oo toonar. yacni wejiga markii oo la dhaqdo waxaa ku xigo oo la sameeyaa oo wejiga loo isticmaalaa waxaa waaye toonar. marka maanta waxaa idin sheegayaa toonar aada u fudud, dabiici ah, oo wejiga qurxiyo, wejiga midabka u furaayo, caddeynayo, oo qoynayo, oo maasha allah tabaarakallah yareynayo, wejiga baby ka dhigaayo, basiidna ah oo guryaheena noo wada yaalo. toonarkaas marka asxaabta waxaan ka samaysanaynaa bariis. bariiskana waxaa waaye bariis kasta ma aha, bariiska cad waaye. bariiska biyihiisa wejiga markii lagu dhaqo wejiga waa caddeynayaa, ratuuba u siinayaa, waa qoynayaa, maasha allah aada iyo aada u qurxinayaa. sidoo kale boorashka, boorashka waxa waaye asna wuxuu leeyahay maadda oo saabuuniya uu leeyahay, wejiga waa nadiifinayaa, waa caddeynayaa, nacuuma u siinayaa iyo dhalaal, yacni wax laysku heli kara ma aha maasha allah. shaahi aqdarka wuxuu u fiican yahay finanka, haddii wejigaaga finan uu leeyahay waxaa fiican inaad isticmaashid shaahiga cagaaran, maasha allah si fiican uu kaaga saacidayaa finanka, wejigana waa kuu qurxinayaa. marka waxaa fiican waxyaabaha dabiiciga ah in loo isticmaalo wejiga, saabuunta aan lagu dhaqanin. facewash inaad ku dhaqatid, weliba facewashka waxaa fiican kan dabiiciga inaad isticmaashid, iyo inaad isticmaashid alaabta dabiiciga ah guryaha noo taal, cuntada dabiiciga oon cunno in loo isticmaalo wejiga. maasha allah aada iyo aada wejiga u nadiifiyaan alaabta haddaa idin sheegay, wejigana way qurxiyaan, wayna yareeyaan. bariiska cad waxaa waaye sidaa horna igu sheegabo, bariis maasha allah oo nasha ka buuxdo ama waraanga ka buuxdo, wejiga taftiixu u sameynaya, wejiga waa caddeynayaa, waa qoynayaa, yacni quruxu siinaya, babyna waa ka dhigaya. sida loo sameyna asxaabta aada u fududdahay, waxaa soo qaadanaysaa nus bakeeri oo bariis ah, waxyaraa dhaqaysaa adi, waxyaraa biyo racsiine, kadib waxaa la rabaa dhala inaad ku qasatid, caag ma ahan, dhalaa ku qasane, labo bakeeri oo biyaa markaa ku darsane, kadibna waxaa waaye afkaa ka xiraysaa,
تلاجدا قشنه وحو كو قسنانايا او ييران 10 الى 2 ساعة ان او بدنان وحو كو قسنانايا 24 ساعة marka qasatid waxa way talaajada gashanay waxa usugaysa 10 ilaa 2 saac ama hadii aad aragtid 24 saac usugaysa yaacni 24 saac usugay kadibna waxa way ruuxaysa si fiican oo ruuxaysa waa kala miiraysa markaas marka kala miirtid waxa ku shubanaysa in markaas waxa u isticmaali kartaa in baqaqa u isticmaalaysa u jiga kula buufinaysid in saasa markaas aad ku helaysa toner dabiici ah aad iyo aad u fiican toner ka bariiska marka asxaabta dabcan marka wajiga ku buufinaysid waxa way in mar oo wajiga soo dhaqday way marka hore soo dhaqaysa marka soo dhaqadid kadib aad toonarka isticmaalaysaa bariiska aad ku buufine marka aad ku buufisid waxa sugay marka ilaa uu kaaga qalalaayo yaani mal rabo wajiga in laga dhaqo marka aragtid wajiga inuu qalal rabo kasto aad u soo qalalaay kareemkaada kula marsanaysaa markaas ama hadii aad isticmaashid serum serumka kula kor marsan kartaa kadibna kareemka marsanay aad kula kor marsanay hadii laakiin aad serumka isticmaalin waxa waaye in biyaha bariiska markii uu xir ku qalalo waxyar yaani uu soo qalal rabo waxa isticmaalaysaa kareemkaaga saas u marsanay markaas ما شاء الله هدي أو يعني تونر أو بريس كسي توصلة وذنة سبدل وين أكو أركض دنتين وجين أكو حد لا يهد طبيعي وح كفي عن ملها تونر كان هذا بريس أو طبيعي إيه سو تجابية وكو ذهلي دنتين تونر كبريس كأن استعمال كسر حواي مالك استعمال استعماله يعني مركز تو وجي قاس كسر دقتت استعمال لسا يعني مركز تو وجي قاس كسر دقتت أو استعمال كرتا تونر وحواي طبيعي إيه أو ما شاء الله إيه مركز تو يعني أو وجي قاس كده قدت وأكو بوفسنا سال لكن بناك إن لا دقيقة ما هتلاجد لازم إنه كوجو جرواي banaanka ku halaabaya marka xal raba talaajada inuu kugu jiro talaajada ka isticmaalaysa markasta oo wajiga soo dhaqatid waa isticmaalaysa ka badan talaajada ku cishinaysa kasaas la isticmaalaya insha Allah toner kalabaad oo dabiiciga ah oo wajiga aad ku qurxiyo waxa waaye ma awardi waaye asxaabta ma alwardi waaye ama waxa waaye in rose water ama biyaha ubaxa toner kaas asna waxa waaye toner dabiici ah raqiis ah wajiga aad u qurxiyo vitaminaad badan leh haddii wajiga rootina uga dhigatiin maasha allah in toonarkaas oo maxaal dhahay oo ma awardiga wejiga waxa waaye wuxuu siinaya midabka u furaaya wejiga waa cadeynayaa dhalaalna uu siinaya aada u dhalaalayaa ma awardiga haddii oo si toos loo wado waxaa kale wejiga loo isticmaalaa asxaabta oo muhiim ah in wejiga loo isticmaalo si wejigeen oo qurux badnaado oo wejigeen oo noogu xafidmo serum serumka marka noocyo badan oo ku imaadaan serumka waxa waaye shirkado badan sameeyaan kareemaadka xataa oo la socda qaar marka serumkana muhiim jiddan waaye in wajiga loo isticmaalo serumka kadibna kareemka waa in la isticmaalo kareemka marka asxaabta waxa waaye serumka laga hormarsiiya si kareemka oo si fiican kuugu shaqeeyo yacni serumka marka kareemka laga hormarsiiyo serumka waxa waaye wuxuu ku saacidayaa kareemka inuu kareemka si fiican u shaqeeyo marka serumka saas waaye haddii toonarka isticmaashiin kareemkana waa ku xiji kartiin markaas kareemkana waa isticmaali kartiin markaas oo idin shaqeynaya laakiin serumka waxa waaye maasha allah yacni wejiga aad iyo aad u qurxiyaa kareemkana si fiican ugu shaqeysiya marka haddii serumka meesha uga baxno kareemkaa ku xiga asxaabta kareemka marka waxa waaye muhiim kareemka marka waxa waaye asxaabta kareemaadka muhiim waaye horta wejiga in loo isticmaalo oo wejiga qaleelka aan lagu dhaafin nasiiba wejigaaga markii uu qaleel yahay la ino wejiga qaleelka ah muhiima u yahay wejiga qaleelka in kareemka la mariyo oo kareemaadka loogu roonaado kareemaadkan waxaa fiican markaa isticmaalaysan kareemaadka dabiiciga ah kareemaadka dabiiciga wejiga way ku ratibayaan vitaminaaday leeyihiin kareemaadka dabiiciga ee wejiga loo isticmaalo oo habeenkii lagu seexdo videoyaal badan waxaa jiraan hore aan kugu soo sheegay habeenkii waxaa muhiim ee markaa seexanaysiin in oo kareemaadka dabiiciga ee wejiga vitaminaadka siiyo vitaminaadka leh in wejiga loo isticmaalo kareemaadkana badanaa habeenkii si fiican u shaqeeyan lain habeenkii waxa waaye markii oo la jiifo hormoonaadka shaqeeyo wejiga waxa waaye wuu neefsanayaa kareemka si fiican u qaadanayaa maasha allah kareemka habeenkii iyo kareemka maalintii waxa waaye kareemka habeenkii muhiim ee asxaabta kareemaadka laysku caddeeyana waxa waaye in layska ilaaliyo waayo siiba kuwa oo kemikaalka aadka ugu badan yihiin haddii aad rabtiin wejigiin inuu shooya oo idin caddaado waxyar idin caddaado waxaa gadan kartiin kareemaadka oo shirkadaha waaweyn sida kareemaad hadda kore aad lasoo qaybsaday kareemaad waxaa jira taftiix leh oo wejiga caddeeyo oo kemikada saas ugu badnayn wejigaagana qurxinayaan oo kuu caddeynayaan waa ka helaysid yacni dhalaal iyo qurux iyo maxaa la dhahay midabkaaga oo kuu furmo kuu caddaado kareemaad aamin ehna waaye marka kareem haddii aad marsanaysiin oo wejiga inuu idin caddeeyo waxaa muhiim inaad isticmaashiin kareemaadka oo shirkadaha waaweyn oo aaminka ah lain wejiga waa ogtiin asxaabta wejiga basabor waaye waxa ugu horeeya qofka bini aadamka meesha laga fiiriyana waxa waaye wejiga wejiga waxa waaye dheedheel ma aha wejiga haddii uu halaabana waxa waaye soo kusoo noqdo way adag tahay sidoo kale wejiga waxa waaye kareemaadka oo kemikada aadka u badan oo la isticmaalayo la marsanayo waa ogtihiin wejiga waa halaynaya khafiif oo ka dhigaya wuxuu ku siinaya da-daada da-ka weyn wejigaaga wuxuu noqonaya weji oo miin leh oo khafiif ah
sidoo kale maaskaadka asxaabta maaskaadka muhiim jiddan waay lainno maaskaadka si fiican ay u shaqeeyaan haddii rotiin aa ka dhigatid si fiican ay kugu shaqeynayaan maaskaad oo waxaa jiraan ka fiican kareemaadka qaaliga ah oo shirkadaha waaweyn ay sameeyaan maaskaad waxaa jira ka fiican si fiican kugu shaqeynayaan marka maaskaadka waxaa fiican in si toos loo isticmaalo iyagane waxaa kaloo idin sheegayaa oo idinku waaninayaa biyo badan in la cabo biyaha badan waxay kaa saacidayaan skiinkaaga inuu aada u qurux badnaado timahaaga ay kuugu baxaan caafimaadkaaga yacni maasha allah biyaha waxa waaye muhiim waaye in la cabo oo si toos loo cabo waxaa kaloo jira asxaabta waxaa la dhahaya collagen collagenkana waxa waaye protein waaye marka waxa waaye qofka intuu yar yahay wejigiisa collagenka ilaa iyo 25 sano wuu u joogaa laakiin 25 sano wixii ka weyn wuxuu bilaabayaa collagenka inuu soo yaraado marka collagenkaasna waa u baahannahay waxaa jiraan in kareemaad oo collagen ka samaysan sidoo kale waxaa jiro kaniiniyaal oo collagen ah oo la cabaayo oo wejiga aada iyo aada u qurxiyo sidoo kale timaha sidoo kale cijiyaha skiinka aada u qurxiyo collagenkaasna waa jiraa oo muhiim noo ah asne in la isticmaalo aada iyo aada u fiican siba markii oo da-da oo 30 sano markii la gaaro muhiim waa in oo collagenkaas la isticmaalo ama kareemkiisa ama yacni daakhiliyan gudaha in laga qaato oo kaniin ahaan loo cabo asna waxa waaye muhiim waa wejiga aada iyo aada u qurxiya yacni wejigaaga baby uu kaaga dhigaayo wuxuu kaa ilaalinayaa in yacni wejiga uu kaa weynaado haddii collagenkaasi toos awoodeed markasta wejigaaga wuxuu ku ahaanayaa baby uu ku ahaanayaa weji yar oo qurux badan oo baby ah kareemkaas iyo xubuubkaas ama yacni kaniinigaasna muhiim waaye asna in la isticmaalo marka asxaabteeda qaaliga intaas rab inaa idinla qaybsado waxaan idin leeyahay wejigiina ku dadaala insha allah wejiga baasaboor waaye iska ilaaliya kemikaalka aadka u daran oo wejiga haleynayo haaraha iyo dhibaatada wejiga u geysanayo adigoo yar yacni oo 30 sano aa gaarin oo wejigaaga oo kaa duqoobo yacni wax fiican ma ahan oo kaa halaabo marka iska ilaaliya kemikaalkaas oo wejiga idinka haleynayo oo wejiga haaraha u sameynayo wejigiina idinka duqeynayo aad iyo aad na mahadsantihiin waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideen haddii aad ka hesheen videoga liketan oo saara liketana hilmaamina insha allah sheer gareyn asxaabtiina u sheer gareeya aad iyo aad idin kaga mahadcelinayaa insha allah waxaan oo ballan ah videoga dambe waxaana idinkaga tegayaa khayr badan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.